qiso kale oo aad iyo aad u la yaab leh ayaan idinka sheekaynayaa. Qisadaas waxay ku saabsan tahay gabadh taariikhdu waxay ahayd, waxaan ka soo qoray kitaabka la yidhaahdo Khataabi baa qoray kitaabka Cadaalatu Samaa, kitaab la yidhaahdo ayuu ku qoray qisadan. Cadaalatu Samaa kitaab la yidhaahdo uu ku qoray. Qisadu waxay ku saabsan tahay, waa Baqdaad bay ka dhacaysaa qisadu. Nin baa wuxuu lahaan jiray huurigan lagu dulmaro webiga, labada daamood markaa dadka u kala gudbin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadh dhallinyaro ah iyo hooyadeed ayaa huurigii soo raacay, way ka karaysteen, daantii kale u geeyey. Dhowr maalmood bay markaas sidii ula mucaamaloodeen. Wiilkii iyo gabadhii way isfahmeen oo way iscaashaqeen. Guur bay marka isla qaateen labadoodii. Markii ay isla qaateen, wiilkii wuxuu u tegay odaygii gabadha dhalay, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad gabadhaada isiso, waan heshiinay. Wuxuu yidhi, gabadhayda ku siin maayo, cillad isagu uu ku sheegayba. Waa loo diiday wiilkii. Dabadeedna waxaa dhacday in reerkii ay ka guureen xaafaddii, meel kale u guureen reerkii gabadha. Saddex sannadood ka bacdii ayay gabadhii magaaladii ku soo noqotay xaafaddii, iyadoo ilmo yar wadata, wiil bay wadataa. Dabadeedna waxay damacday inay daantii kale u tallowdo ninkii waagii berigii ay wada sheekaysteen oo weli sidii huuriga uga shaqaysta, ayay aragto way raacday iyadu ma garanaysa. Markaa isagii baa la hadlo, wuxuu yidhi, gabadhayay ma ay garanaysaa? Markaasay tidhi, maya, miyaanad garanayn ninkii wada hadasheen ee aabbahaa kuu diiday caynkan waan ku gartay. Waxaan rabaa inaad jacaylkii ila sii waddo, aan ku guursado. Waxay tidhi, nasiib darro, waan ka xumahay, waa la iguursaday, ilmahanna anigaa dhalay, waa ilmahaygii. Markaasuu yidhi, laa mashkala, wax dhibaato ma leh, baahidaydun markaa aniga ii kafee, oo maxaad iga rabtaa, isu kay dhiib, oo seen isugu kaa dhiibaa qof la qabaanahay. Jacaylkan kuu qabaa igama hadhayo ilaa aad isu kay dhiibto. Waa dan iyo yeelka, xaas baan ahay, ilmaan haystaa, nin baan leeyahay. Dabadeed ninkii wuu ku qanci waayey. Markii huurigii goostay ee webiga bartamihiisa meel cidlaa uu marayo, ayuu ninkii damcay inuu gabadhii foosgareeyo qasbo, iyana way istifaacday intii ay kari kartay. Kabacdi markii uu taag waayey, ilmihii ay dhashay buu ka qaaday, markaasuu webiga geliyey, wuu ku caburiyey, wuu ka soo saaray ilmihiio hafanaya. Wuxuu yidhi, haddaad isu kay dhiibi weydo, ilmahaan dilayaa. Way qaylisay inay ilmaheedii difaacdaaba, isku dayday in aaday markaa dagaalameen. Aakhirkii jariimadii waxay la tagtay inuu ilmihii dilo oo uu biyaha ku hafiyo. Ilmihii wuu ka soo saaray isagoo meeda soo ma aragtid, baddu ku tuuray webigii. Haddii aad isu kay dhiibi weydo, adigana waan ku dilayaa. Ha ka yaabin bay tidhi inaad hesho. Way dagaalameen, way dagaalameen, dumar bay noqotay, way daashay. Dabadeedna intuu timaha qabtay ayuu webigii u geliyey madax. Markay neef qabatowday buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi, diyaar ma tahay, aan kaa daayay, ka yaabin bay tiri. Saddex jeer markuu geliyey ee ay diiday, ee laysla xuurtoomay, ayuu iyadiina ku caburiyey, wuu dilay. Halkii bay ku dhimatay. Gabadhii iyo wiilkii lama ogaan cid dishay. Ilaahay cadaaladdiisa, 20 sannadood markay ka soo wareegtay jariimada, ninkii wuxuu noqday dadkan yani hilbaha qala, xoolaha ka shaqaysta. Salaadda hore ayuu xoolaha qalaa, haraguu ka saaraa, hilbihiibuu hagaajistaa. Dabadeed intuu soo noqdo ayuu hadhow dadku markay soo toosaan buu hilibka ka iibiyaa. Aroor aroomada ka mid markuu soo qalay xoolihii, ayaa wuxuu soo maray meel madow oo sekeda dhexdooda, wuxuu la kulmay nin dhowr toorriyeed ku dhaceen oo weli sii nool oo dhiigbaxaya. Ninkii buu isyidhi, badbaadi.
isaguna annay xoolahi soo qaalo dhigiiba ku yaala dabadeedna ninki sidoo yani caawinayay ay nafti ka baxday ninki nabarradu ku yaaleen dadweynihii baa u soo baxay ninkan oo dhigiile mididiina wata ninkiina oo dhintay isagii baa la qabtay markaas la yiri adiga dilay war anigu ma dilin hadda soodiga dhig gala mididiina wata ninkii waa la xiray waa baqdaad dabadeedna dil baa lagu xukumay markii mashnaqadii loo diyaariyey ayuu dhawaaqay yidhi dadii oo dhegaysta cadaaladda rabbi baan idinka warramayaa run baanan idiin sheegayaa anigu maan dilin ninkan laakiin qisaastan iminka layga goynayo 20 sano ka hor dembigan galay baa layga goynayaa oo maxaad samaysay jariimada noocaa iyo noocaas ayaan geystay oo wiil iyo inan wada jiraan dilay tii baa ilaahay uu iga goynayaa marka culimadu waxay yidhaahaan walaa taxsabanna allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun innama yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar subxaana allah ina allaha yamhal walaa yuhmil ilaahay wuu u kaadiyaa ruuxa laakiin ilaahay ma hilmaamo tabaaraka wa tacaala taasina qisay ahaydoo gabadhaas sida ay u badbaadisay cirdigeedii iyo diinteedii iyo xurmadeedii iyo bal waxaad isbarbar dhigtaan maanta caalamka aynu ku noolahay xataa banaat almuslimaat iyo sida ay rakhiiska u yihiin ee kelmad yaroo keliya oh haatif looga yeedho ama kelmad telefoon lagala hadlo ay rakhiiska u yihiin iyo sida hablaha mu'minaadka ay u ilaalin jireen cirdigooda xataa hadday naftooda waayayaan